Oma harkisa lagu nasta halkasa lagu daga dulkaga lagu oma harkisa lagu nasta halkasa lagu daga. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام وعنا ونكسن ميلك استوانا غلا سعطان دافا الدنيا دا ودنك قديسة كنو سو دوادا متكمي دا برامجان وكوكور في نص دا ودنك سومالا الله هرومارين كرا برامجان انو كاقا هذا الله هرومار كدل كينا وحاو كامل نقودونا برامجو تحانو وقوقو سوا نكو عسومي دونو دادك اقوييهان كا دالنيا رادا قربتشوغا غرانشوغا شعب كرير سومالان سي أمد رير سومالان مادام تيفي غران كي وزارة دور فافنتو ميلا فرابدن ودوية دا إيقارين بالفرهيما يسكو مريان عقلية دا صحظة اي ودن كاللوغو هرو مارين كارو برهامش كي وحانو غام هاد نقايا او يقال قيب غاطي ان اقويهن احمد يوسف ابدي او قول عدكو مقاع دير وحو كمي دي مضاح دا جامعة دار جيسا ان وحا يسكونا برهامش قيب كان نقون دونا عبد الرحمن شيخ عبد الله ابراهيم وجاليدة ودك بلجم كايو ان عبد الرحمن نكيم دي هاي ايو ان نعيم قاسم شامع ان نعيم هو ارديد رير سومال لان ودنك التركيكا ميل في عن وحبار رشادة نختار نمضى مع عافماتك ميل في عن كاميسا ورنتي انكو امانا يعني ودبرا ديكتو شامع عدد التركيكا ان شامع عدد ايو وحبار رشادة يدلن يرادة يددك هالكا يما دسي دي وسود دويان بينو يهورو مركة دلك قيب تايكيكا چيران aynu faaqidi doonaa waxaan markii hore gorfayn doonaa balwadankeena reer Soomaaliland inagu aan isku kala qaadin qurbajoog qaranjoog xisbiyo mucaarid muhaafid sidee fikir midaysan aynu isku kaashan kara oo horumar aynu sameyn kara si aynu la jaan qaadno wadamada dhigeena ama wadamada jaarkeena ama kuwa caalamka ba waxaan doonayaa introduction ka ah sidee wadanka Soomaaliland aan u horumarin karna in markii hore aan ku soo dhaweeyo aqoonyahan Axmed Yuusuf Abdi oo gool cad ku maga dheer ku soo dhaweeyeen Axmed bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dadweynaha TV ga qaranka naga daawanaya in saacadana aan joogno si gaar ah ayaan idin soo salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh meel kasto aad joogtaan waxaan mahad gaar ah u celinayaa TV ga qaranka oo fursadan in aan ka muuqdo shaashada barnaamijkan ka qayb galaysiiyay aan su'aashan sidee baynu dalkeena u horumarin karnaa inagoo isku duuban inagoo mida aan waxa weeyaan waa su'aal ballaaran oo ay tahay awa qofolo barnaamijkan dhigaysanaya inuu isweydiiyo ficilkeedana la yimaado talku wuxuu horo iyo dadkiisu horo ugu maraan ismaqal iyo kala dambayn iyo isu naxariis soo ay isu naxariistaan ayaa ilaahayna ku gargaaraa iyaguna ay ku taabagalaan dalna ay ku noqdaan dadkoodana ay ku helaan gargaar iyo horumar iyo dhinac walba haday tahay aqoonta haday saxada tahay haddii waxbarashada ay tahay dhinac walba marka laga eego waxaan kaga gudbaynaa in mas-uuliyiinta iyo dadweynaha dhalinyaro iyo waayeel qof waliba inuu dareemo uu ogyahay marka hore inuu yahay muwaadin reer Soomaaliland waxay Soomaalilandnimadu ka horeysaa madaxweynenimada karyaqaannimada xildhibaannimada waxaa ka horeeya inaad tahay muwaadin dalkiisa dareensan oo u halgamaya oo volunteer noqonaya oo marka loo baahdo diyaar u ah in naftiisa horo sidii kuwii dalka xoreeyey ay naftooda u hureen ee ay ugu dhinteen iyagoo boqolaala iyagoo kumaakuna ay dhamacda u galeen dhamacda waxay u galeen maanta ta aynu ku jirnaa inay timaado meel wanaagsanna aynu horo u sii marino markaa taasaa wax walba ka horeysa mucaarid muxaafid siyaasi aqoonyahan xirfad leh
قف ولبا وإن أدرما وأجدا إنه مركز وهر يسيء هاي سومالي لاندر سومالي لاند مدونا عثير نمدا يو قوس نمدا يو وحول بقى كهر يسوع تا وحلو جهر جن كرا تيو لهراء شرعة يو حركة أم بدس يدستور كا يحركة دلك ويانا الله هيركليو سيد اللجوء هيركلين كرنا وحويان قف ولبا أم با أثورتي ولبا إن أوجي هاي شقة الله إكمضي مثلا واحد إم كوتين تولد إنه حكومة هذا الشرطة وبدن بيكبد الشيء بسمياشي iyo meelahi dadka lagu adeegayo wasaaradihi maalin walba mid cusub baa la furaa waxa weeyaan gudaha marka la furo madaxweynuhu wuu dhisay amarkiina wuu bixiyay aqalkiina waa la furay wasiir baa loo doortay wasiirka iyo dadka la shaqeeya dewa inay wax ka soo saaraan meesha quruxda badan ee la fariisiyay gutaana hawsha loo igmaday taasan aanu leeyahay waa in aad iyo aad loo aynu u dareenno ta kale anigu waxaan aaminsanahay nolosha inta badan qurbaan ku soo qaatay qurbaha aan ugu horreeyay intaamuqdishuu ahaa axmed nolosha qurbaha iyo duruufaha ku xiran waynu usoo noqon doonaa waxaan doonayaa horta horumarka inaynu wareejino oo cabdiraxmaan iyo naciimana iyaguna ay faaqidaan runtii dhinacyo badan baynu iska istaagi doonaa hadalka horumarka ku taxaluqa ee t v qaranka maadaama aanu nahay waxaan waqti badan iyo juhdi gelinaynaa dadka aqoonyahanka ama dhakhaatiir ha noqdaan ama macalimiin ha noqdaan inaanay aqoontooda la seexan oo aanay lasoo toosin kama hadlayo meelahay u shaqo tagaan laakiin fikirkooda caafimaad qaba inay warbaahinta qaranka ka cabiraan si dad fara badan oo u muuqda in dooda siyaasiya lagu dhagabarjeeyey ama nimo shaashada iska leynaya bal horumarka waddankan aynu faaqidno inagoo dal jacaylnimo muujinayna cabdiraxmaan maan kusoo dhaweynaya cabdiraxmaan waxay igu maqalaa 25-kii sane u dambeeyey waddanka biljamkaad ku nooleyd waxaan doonayaa bal horumarka waddankeena wilow waxay igu maqalaa in meelo fara badan oo waddanka gudihiisa aad soo martay goobyo meelihii laga halgamay meelo badan baad soo indhaindhaysay adoo maalin dhaweed aanu sheekaysanay io dulmaray in taariikh xumo ay kugu noqonayso haddii waddankaaga intaad timaado oon ama hudheelada ama aad laakiin meelaha muhiimka waddanka waa inaad soo marto aada baan kaaga mahadqana kusoo dhawow ma haysaa fikir waddanka lagu horumar karaya cabdiraxmaan walaalo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin aada baan idin salaamayaa ka qaybgalayaasha iyo adigoo barnaamijka noo soo xiriirinaya iyo inamada ka shaqeynaya dowladda somaliland iyo shacabka dadka dibadda dhammaanba waxaan u dirayaa salaan qaali aan u dirayaa ka salaamayaa waxaan kaloon aada idinka mahadnaqayaa maanta inaad fursad siiseen aan kala hadli karo dadka reer somaliland meel kastoo joogaanba telefishinkan qiimaha leh ee dadku dhegeystaan aada daawadaan marka salaan kadib waxaa runtii aan iminka joogay waddanka muddo ku dhow 2 bilood waxaan soo maray meelo aada u fara badan oo kamid tahay balle gobadle oo runtii aan aada u daneynayo oo igu jirtay barnaamijka inaan tago oo soo eego ahaydna goobtii halganka ama ku dhoweydba runtii oo in badan ay joogeen dee halgamayaashii waddankan usoo halgamay oo ka mid yahay madaxweynaha maanta talada haya iyo goobihii ay joogi jireen oo dhan baan soo eegay waxaan soo eegay o kale barbara waxaan soo eegay borama waxaan soo eegay meelo aada u fara badan oo ay ka mid tahay wajahale gabiile dhulkaasoo dhan waa soo oda maray marka magaaladan hargeysa iyo magaalooyin kale iyo noloshana aada baan u eegay bal maxaa iska bedelay muddadii aan ka maqnaa maxaa kusoo kordhay hadday tahay dhinaca wanaagsan iyo dhinaca waxyaala kusoo kordhay oo aad is odhan karto ma wanaagsane maxaa laga saxayaa waxyaalahaaso dhan waan soo arkay runtii inta badanna waxaa laga hadlaa waxa wanaagsan oo ilaahayna subxaanahu watacaala wax ku bilaabaa waxa wanaagsan qiimen haddana waxa la sheegay waxyaalaha aad dhuwto aad is odhanayso ama dhaliilaha markaan saa u eegeen is idhaahdo qiime waxyaalaha dadkeena aada iyo aada runtii aada mararka qaarkood isweydiinaysa waxa ka mid a waddankeenan haddii la qiimeeyo oo la eego intaynu jirnayba haddii laga soo qaado sideedamaadkii masalan oo aanu si fiican u garanaya dhibaatooyinkii ka taagnaa halkani 2019kii oon mar imiday waddanka muddadaan aan ka maqnaa 2019kii oon iyadana mar imiday waddankan iyo maanta oon imiday runtii sawirada haddii la isbarbar dhigo waxaa la garanayaa waddankan dee tallaabada uu ku tallaabsaday iyo horumarka uu gaadhay kaloo barbar dhigo waddamada kale waxaa iyaduna muhiima inaynu aaninu sugin cidna
ساد شکتی سیاست دن اینو کدیگه بر چوبی نداد کنی سایستا آمدت کن خلافسان آمدت کن سیاست کوچرا آمدت کن دنها کار کله دمان تو دن میدنای نانو دیگه سنی شعب کنی کارهان داد کار کن کنار اینو آدیا دون حرسانو یادت که اینا ماتیدا یا عرورتا یا دومرکا یادت کن وحبران یا یادت که ایمان دانو و ودی که اینو کفراده گنو اینو آدی آد آمدی بدهن چوگ نامو گذاهن چوگ نادو و حال کنن و حال مهمه آقای میگن چی برای هم دنبه داد که نکو سایر بدنه کلسونی در رو و حالا یه کلسونی در رو و داد که نیه هرای آمده داد که نگه نگه هری کلسونی و حالا این آدی آد و مهمه تا سوی ملکو گاره نوی کو حقیقی چرا نیمیلوین کوگا آوردن لکن و حالا کسای دلیار و حبرتای آو کارن ایوان تهریبه ما هم حالا تهریبو ادویه دو ولت کم میشه دو دنیا دو تک لکن و حعبه این نفت آد هر تحلق ادکو مگرنسا ادوسو هر شد و حیدونا کلا عیبه این سپید شد نکن کاغذ سپید ولی میشه دو نتی دنیت و حیدونا عیبه این ادو حبس کردین ادو دن کی تاسکا مگناتو آمبا اتر ادو کو هرکه کلی چوگان وی بهینی و ادو بدن هرکه و حنکوای نماتیا هرکه نو حد چوگا آمبا ادو باهان ادو حنوسانه دروف بدن بسکی چرا هرکه لفتی آنو قبض داد مرکا قفک اینو ادو هرکه چوگی ادو دیبه دی چوگا با این وحش سوکر دیونا نگانین علاس ودن کیسه علاس کوه تو ادویه دو حل سویدیا ودن که گم حانو قبته لکی لس سویدیا ودن که گم حیتره مکا حال که وحکم مقنع سین نولی فهمیم با وح موادن که ما انت نبود جلی دار نکس حان نکس تو سر نقیمه عیله دهای دنیا دم که دیکتو وحلاق دولت دارن حتا این وح هر سنه چار اما قبل که نکن الله هدای دیکتو تاسی و وح آدیاد مهمه ادویه دارن میشرت عد انت اوت با دو حق قبته بد که انا قدم کلا وادن مقارک وحیان dad ba koodaya magarana saadi leen caawin laha yaa ku caawinay wax bilaash ma jirtaa adduunka xaq lagaaga imanaya markaan waxaan aaminsanahay wax kasto inuu haysana gacanta inoogu jiraan wixii inaga dhimanay inaga wali qabsan laakiin hadii cid kale ku timaadana waxa kuula socota faragelin wax la yiraahdo way dunida hadii lagu caawiyo in waxa tusaaleyno ah Soomaaliya wada karaan kala baxnay la yiraahdo Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waxa kamida talaba gacanta ugu ma jirto sida u dhantahay 180 dad NGO iyo mashruuc iyo wax lagu qaataayeen iyo barnaamij ka socda maba garan karaysid ba wadankaasi cid iyo wax ku jira marka aan wax odan lahayn inaan isku horseedin dad kale intayno imaadaan laakiin wala kaashan kara dunida laakiin 189 weyn adigu la timaadi talaabada iyo wax qabsiga haddii qof tahay qof ma jira dunida inta guri iska fadhiisto qof kale iskuul soo dhigta ma jira qof dalis uga shaqeeyo ma jira dib jira qof dantaada qaban kara ma jira qof markaan ka hadlayno hay'ad hadeen ku hadalno dawlad hadeen ku hadalno guri qoys hadeen ku hadalno qoyska dhisan ee ka kooban hooyada iyo aabaha iyo caruurta de guri kale ugama shaqeeyo danahooga guriganu ugama shaqeeyo cunto uma kariyo uma soo shaqeeyo ubadkooga uma fikiro iskuulka uma fikiro waad oran kartaa hebel uu caawi dadka ha noqdaan sokeyahaaga ama ha noqdaan dad asxaabtiin ama meesha aad ku nooshahay ha noqotee ee Naciima Qasim Jaama ayaan ku soo dhaweynayaa نعم هو قبل دلني يروى قومي هنا صحفيتنا واحد أبو بعد دكتاي أو أبو برا دكتاي ورنتي شرف يا كرامة يدنا هو إن سكولر شيء بيكون جولي ستي ودن كتركيا كام عادي سميت كم يدنا علم عاف ما تقد يارسو نعم إم تبدو ودك وقت ما دا لكن سواء شن سعد جلس لنا تو عبد الرحمن يا أحمد بالمركز ورسي ودك هنا أنا هو المركز النادو أقوم تيات كورساتي ويا رجني ماذا دي ودك كأن تيات كم مغنيد وحكرني أيا دون شرح يرو جود نقصيصه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن أدو جمعة نقيا عبد الميسو نصر تكلينا برنامج كان نقول مرتي قاضي إن أنا فرينت هذا دوين هي نجارسينه وحن سدوا كلا السلام يا دمع بهدور wasaara dowlad faafinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhanka doonta baahad kala qaad qaadi maayo ee hadii aan abdi u soo noqdo su'aashaada sidee baynu wadankeena u horumarin karnaa horta intaan horumar la tagin ee bulshada u baahan bulshadu iyadu ma rabtaa inay horumarto weeyaan iyadu ma ka go'an tahay inay horumar gaadho bulshadeena waxyaabo badan baa iskaga jira matalan oo kale dhankii qabyaaladii bayn hoosta ku wadanaa waxyaabo badan bayn isku dhex wadnaa marka waxyaabaha aynu isku dhex wadno waxa igala haboon inaynu mid ka doorano dabadeedoo taas aynu ka gungaarno inaynu u bislaano dowladnimadu waxay tahay inaynu
inaynu ka midha dhalino muwaadinimadeena oo aanayno qanuun waxaynu afka ka nidhaahno iyo sidoo kale inaanay noqon wax qiiro ku salaysan waddaninimadeenii oo dhanba waxay noqotay baan anigu aaminsanahay maalin waddani bay noqonay maalin waddani waxaan uga jeeda waxay noqonay bulsho uun maalinta 18 May runtii waa maalin inagu weyn oo dee aynaan qiimaheeda halkan kusoo koobi karayn balse dee maaha inaynu muwaadinimadeenii dhammayd iyo waddaninimadii aynu dee muwaadiniin noqon lahayn ama waddani dhaba noqon lahayn inay ku xidhnaato maaha maalintaas oo keliyata maalintaas waad aragtay dee waxaa in sidaynu u jibaysannahay aynu ugu mashquulsannahay marka inay maalin kasta aynu muwaadin noqonno ayaa ka horeysa inaynu horumar gaadhno markaynu muwaadiniin noqonno ee aynu aamino dalkeenna markaasaynu horumar gaadhi karnaa waxaynu horumar gaadhi karnaa markaynu caymano hadaf gaara oo aynaan wax kastaba isku dhex qaadin wax kastana iskaga keen dhex milmin labadaasba horta waan odhan lahaa waxaan sidoo kale aynu horumar ku gaadhi karnaa inagoo soo celina nidaamyadii dadku ay isku taakuleyn lahaayeen dhexdooda sida maxaanku idhaahdaaye iskaa wax u qabsadiyo kale waa nidaam aynu dadkeena ku horumarin karno waxba ma bedesho inta yaree wasiirada ah inta yaree maamulka marba haysa laakiin waxa wax bedeli kara kana badan intaas maamulka haysa waa bulshada inteeda kale marka inaynu maxaanku idhaahdaaye inaynu nidaamyadaas soo celino iskaa wax u qabsadiyo kala waayo dee waxaan soo xastay gabay xajaaf qaloocban malaynay inuu jeriyey waxaa ku jirtay iskaa wax u qabsado noloshu waa ududhexaadkeed marka inaynu aynu iskaa wax u qabsadii soo celino waxyaabaha kale waddankeena aynu ku horumarin karno waxaa ka mid a innaga dhexdeennu inaynu iscaawino dadkeena waxaad moodaa inay ku jirto ka dhakhtarkii yaree soo koray ama dee ku cusub fiilka dhakhtarnimada marka laga reebo in yaroo xadidan majoritigu wuxuu u arkaa cadow buu u arkaa kan soo gelaya wuxuu u arkaa mid ka positionkiisii uu ku jiray meeshii uu ku jiray mid ka qaadaya waa in macalinka hadda soo galay uu dee uu dhiirigeliya oo u barbar istaaga waayo dhe wax la maalgeliyo ama maxaanku idhaahdaa in la taageero waxa ugu wanaagsan ama dee la gacan qabto waxa ugu wanaagsan waxa weeye waa qof bini aadama oo dee ilaahay karaameeyey marka inay dee midkeenba midka kale inaynu inagu dhexdeen hoostaas iska soo caawino kadibuna bulsho waxay noqonaynaa markaynu sidaa isku caawino bulsho isjecel midba midka kale taageero midba midka kale abaal u hayo oo dee sidaas isku gacan qabto naciima waxaynu faaqidi doonaa dhallinyaro fara badan oo turkiga jaamacada ka wada dhigtaan hamigooda iyo yoolkoodu ma yahay inay soo bartaan oo waddankii ay kusoo noqdaan oo waddankoodii ay aqoontii kula soo noqdaan waynu faaqidi doonaa taan waan kusoo noqon doonaa aqoonyahan axmed yuusuf oo gool cadde ku maga dheer ayaan doonayaa marka waddanka soomaaliland laga hadlayo 25 sano kadib 22 sano kadib horumarka marka laga hadlayo runtii waxaad moodaa in shacabka reer soomaaliland iyagoo dowladooda iyo xukuumadooda kaashanaya ay u muuqdaan kuwa isu tashaday xagga waddooyinka tusaalahaan marka laga hadlayo waddada dawgacad oo kale waddada beli gubadle waddada sallaxley maxaan kule waddooyin fara badan oo soomaalilandna iyo mashruucan ballaaran ee ilaa ardaydii ganacsatadii cid waliba ay ka qayb qaadatay waddada mashruuca ceri gaabo taasi waxay ku tusinaysaa dadaalka iskaa wax u qabsaday ee naciima ka dhawaajiso muhiima in ambaqaadkiisi uu socdo oo loo baahan yahay halkaa iskaa wax u qabsada la xoojiyo dadku ay noqdaan kuwa isu tashado oo aan cid kale isku hadlayn waxaan doonayaa maadaama waayeelnimaad u adeegsanaya iga raallo haddeen da kugu riixo dhowr iyo 20 sano ka hor ama waqtiga waddankaad ka yar baxday iyo imikan doonaya isbarba dhigto anuu doonaya markii uu kaa dhex galay hadalkee duruuftii markaa waddanka kaa saartay ee qurbaad ka dhawaasay inaad noo yar qeexday iyo halkan maanta ayn marayno waxa weeye horta aada baad u mahadsan tahay marka aada eegto waqtigaa hore
aan markii hore tilmaamay markan dalka ka baxay markii aan dibadda u baxay aan qurbaha shishay qurbaha waxa jira qurba soke iyo qurba shishay qurbaha soke waxa weeyaan dalkan aynu imika kala baxnay ee aynu kala goonay ee Soomaaliya loo yaqaano dadku wuxuu isugu tagay caasimada haday waxbarasho tahay haday shaqo tahay marka waxaan imika dareemayaa in markii aan xamar jooga oo qof qurba jooga aan ahay qodobkaasi halkiisaas ayuu sidaa u yaalaa maanta marka aan shaqadayda soo dhamaysto waxaan awood u leeyahay inaan dukaan ka shaqaysto in aan dad wax u dhigo in aan maxaa ku raadahay anigu wax kororsado inaan dad kale u faa'iideeyo laakiin markii aanu xamar joognay xamar ninkii goofkeeda leh ayuunba dee dukaankana lahaa riyaha iyo idahana isagaa lahaa waashmaanka central banka ka shaqeeya wuxuu ahaa dee nin xamar ku dhashay oo xamar isagu leh marka waxaanu joognay dal qurba oo aanan lahayn marka aan ku soo noqdo taariikhdeennii hore markii aan dowladda quraysh ku ahayn Soomaali Republic la noqon jiray dadka reer Soomaaliland may lahayn dalkan wax walba waa lagala wareegay markaad u eegto maanta wax weyn baynu qabsanay waxaynu ka soo bilownay meel aan waxba ka jirin baaba oo dhulka lala simay oo dadkii lahaa laga saaray dadkii qaxay ee ay ku qasabtay in la yidhaah qasab ku bax ee aan la doonin unbaa ka mid ahaa markii aan dibadda shisha tageen dalalka kale aan galay wax hawl yarna may ahayn wax dhib badan ayay ahayd maanta marka loo eego dalkeennu sidaa cabdiraxmaan u sheegay waxaan soo maray badda Soomaaliland rersiga kowska Soomaaliland halku ka bilaabmo ilaa halku ku dhammaado waan soo maray bariga oo dhan waan soo maray galbeedka dalka waan tegay hawdkiisa waan u baxay waxyaabihii markii aanu dalka ka baxaynaynu qaxaynay ee aniga hooyaday allah u naxariistay anigoo hargeysa imid 1984 ay u tiri guriga ha ka bixin oo aan joogay 10 cisho oo qura intaa aan marayay habeen maalin mar walba waan soconnay wax dhiba maanu arag waxa kale oo iyana wax lagu faanaa waxaasaa la waayay dukaanka yaree ku yaalla maxaa kulaa loo yacday ilaa ka ku yaalla waaqdariya oo laasquray u jirta 25 kilomitir oo dhinaca badda ku taalla waxa weeye meel walba hilibka iyo caanaha iyo cuntada iyo dawaduba way taallaa taasi waa horumar weyn dhismaha dalkuna aad buu u socdaa ma adduunka waxaan filayaa magaaladan caasimadda Hargeysa caasimadda ugu da'da yar inay tahay ta ugu ballaaran ee si aan xad lahayn u kortay inay tahayna waan qirayaa waa 15 jir 15 sannadood buu dhismaheedu ku bilaabmay welina wuu socdaa wax weyn baynu qabsanay waxaan u soo noqonayaa ta shacabka shacabku wacyigelin iyo waxusheeg shacab la xukumo haddii dagaal jiro iyo haddii ay nabad tahay iyo haddii wax la qabanayo ka wanaagsan shacabka reer Soomaaliland ma uu jiro tusaalaan idin siinaya beri 2 bilood ka hor waxaa la bedelay itijaaha wadooyinka magaalada Hargeysa dadku may buuqin rafshad kumay kicinin haddana markaynu waxoogaa soconnaa itijaahi mar kale la bedelay way raaceen waa dad haddii wax loo sheego wax qabsan kara oo aan daalayn oo maskax furan oo leh vision amba ididiilo meel shishe higsanaya oo maxaa ku raadahay qofkii waxaan ka maqnaa dalka 10 sannadood mar baan kusoo noqday 2007 maalinta iyo maanta marka aan isku eego waxa weeyaan dee isbedel weyn baa dhacay oo aan idina malayn karayn waxa weeye dalkeennu waa dal qaniya waa dal ay tahay muwaadinku inuu dareemo ciidda dhirta wadooyinka in aynu inagu leenahay oo aan cid kale lahayn dadka reer Soomaaliland wadooyinka ay bilaabeen wadooyinka hayweeyada masalan wadada ceergaabo sallaax laydowgacad inta xadheba badan meel walba wadadani way tegaysaa wax walbana waxa oo horumaro bilaaba dad tiro yar dadkaa tirada yar waa lagu biiraa oo deetana hareeraha lala qabtaa aada iyo aadna waa nagu hambalyeynayaa dadkii barnaamijyadaas oo dhan bilaabay waxyaabo fara badanoo inaga dhiman oo iman doonaana way jiraan
waxa muhiim ah haddaad u fiirsato ganacsiga iyo dadku sidee u nool yihiin waxaad arkaysaa 7 dukaan oo iska soo horjeeda oo kulligood wax wada haya haddana markaad u fiirsato dukaamada mid walba waxba laga iibsanayo waxaad arkaysaa in caruur laga biilinayo iskuul fiigi laga bixinayo waxa weeyaan in loo soo jeesto oo aan halkan sheegaya horumarka waxa la yiraahdo cashuurta iyo fiiga dowladdu ay leedahay haddii dowladdu u soo jeesato dowladda waxaa ka maqan xoolo fara badan oo ay ku hirgelin lahayd barnaamijyada horumarinta sida masalan waxa weeyaan waxyaaba fara badan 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 oo weliba dadka qurbaha ka yimid ay tahay in laga wareysto sida loo hirgelinayo oo aan dhib badan balahayn waxaa ka mid a masalan baabuurta maanta ku socota somaliland waa 70,000 buu bileed nambarku in yar jiraa 70,000 ee baabuur bileed nambarkaas waa kii maalintii baabuurka qofku soo iibsaday la siiyey ayuunbaa qoran waxa weeyaan inuu muddo uu ku dhacay yeesho qofka loo jadidin karo dowladdu waxoogaa yar ka qaadan karto fiya waa in cashuurtii la bixiyaa cashuurta marka la bixiyana lagu jiheeyaa maaha laaluush maaha in qabyaalad iyo wax lagu kala waxeeyo waxa weeyaan jaamacadaha waa in la door bidaa iskuullada waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka waan kor loo qaadaa halkay maanta maraysaana waa meel wanaagsan masalan jaamacadda Hargeysa markaad eegto kulnada ay siiso dowladdu waa wax yar anugu waxaan la lahaa ilaa $300,000 oo dollar ha la siiyo lacag u dhiganta sanadkii jaamacadaha kale qaranka ana ha la siiyo markaa waxaa kala baxaya jaamacaddii qaranka iyo tii brifatka ahayd ee qofku iska lahaa ee ku salaysan qofka jaamacaddaa leh inay lacagii amba adduun soo galo axmed weynta jaamacadaha weyn usoo noqon doonaa waxaan isbarbar dhigi doonaa inagoo naciimo ka faa'iidaysanna dowladda turkiga dowlad qadiima bal jaamacadihiiga waxyaaba aynu kaga dayan karno ayaynu yar faaqidi doonaa dhinacii horumarka waxaan doonayaa in cabdiraxmaan inaan hadal ku siiyo waddanka reer somaliland maadaama qurbajoog fara badan aad matalayso runtii naciimana waa qurbajoog la odhan karo maadaama maalin dhaweedaanu ku kulanay kulan ballaaran oo jaaliyadaha madaxdooda ay isugu yimaadeen oo door muhiima iyaduna ay ka ciyaartay waxaan doonayaa qurbajoogu waddankan ma la gaaray waqtigii ay u soo guurayeen ay maal gashanayeen waayo ka ay joogaan umay dhalan haddii duruufo iyo marxalad ay kaga gudbeen mal taagan yahay oo fariin wacyigelina ma diraysaa oo waddanka somaliland ma istaahila waqti la maalgashado warshado yaryar la keeno iskuulo laga furo tacliin haddii halkaa lagu bartay lagula soo noqdo bal sideed u aragtaa haa walaalo waad mahadsan tahay runtii aad noonu mahadnaqaya axmed siduu u faaleeyey taariikhda hore iyo waqtiga anagu aanu joogin mararka qaarkood intii aan joogay baan anu garanayaa laakiin waxaan halkan ka sheegayaa intaana taa u gelin horta horumarka iminka halkan jira oo runtii jidadkaasi ay ka mid yihiin oon markaan marayay booram oo kale oo waqti horoon tigi jiray ay aada u adkayd oo maalin baan xusuustaa nin saaxiibkay oo weligiisa aan boorama tegay aanu sharacnay dhexda markaanu marano buuraha ayuu dhexda ku kacay xanuunsaday gaarigiiba aada yani u ruuxay marka maalin dhaweedaan tegay boorama waxaa runtii ma dareemaysid yaroo u dhiban oo inta dila iyo u dhexaysa kala bayr naymiga oo lagu jiraa saasoo kale wajahle oon islahayn jidka wajahle saa loo sameeyeyna runtii iyadana si wanaagsan baan u maray oo aada yani dhowr goor baa ku noqday markaa tegayay barbaro kale jidadka meel kasta markaad marto dhinacaan salaxlay balinkubadle markaan u socdo iyadana lagu jiro runtii dawgancaad meelo badan imiga Hargeysa ka tirsan oo runtii aada socon karto dee waxbaa la qabtay oo taasinayna sugaso runtii inaguna dee inaynu contribution oon iskala saaraynin qurbajoog iyo dad inagoo iskala saarayn sababtoo aan waxaan aaminsanahay intaan halkaa joogana halkan uma soo eegaa marka caruurteedina deena keero imiga keenayba oon halkan dee aan ogahay meesha keliya leeyihin inay halkan tahay oo hadday meel kasta tagaan dunida wax loo dhiganaan u jeedin runta markaynu isku sheegnana amba yurub ha qurux badnaato amba iyo qurux badnaan amba khaliijka dubi baan soo marayba iyo dad baa dhistay maadigaa leh etoobiyada intaa noo jirtay imiga 10 sane u dambeeyey difloma weyn ba ayaa ka dhacay marka adigu ma lihid halkanaad leedahay halkanaad dareemaysaa marka dadka qurbajoogana runtii dee fariinta loo diraya waxa weeyaan qurbajoogii baa dhowr nooca marka dad waxaa jira iskaga jira horta dadka qaarkood dee waxay ma soo noqon karaan ma soo tahli karaan xataa tigidhka dadka halkan jooga ma oga haddaad u sheegto dadku tiraahdo maalinta qaarkood tigidhka laga soo bixinayo kale muraad soo xidho amba uu tay soo xidho halkan la yimaado dadka halkan ay moodayaan amba uu laptop wax soo qaato
dadka halkan ay moodayaan inuu wax la yimiday taas waa khald laakiin nolosha dhabta islaamaha waxaan ku sheegayaa amiga dad hargeysa jooga oo nolol fiican ku nool baa jira oo weligood ka bixin hargeysa aan baan ka tegin soomaaliland meelo ka mid a oo haddaad inta yare intaynu sawirno inuu dirno meel kale waanu ku nidhaahno tusaale ahaan qof burca joogo kale haddaad uga sheekayso qof hargeysa jooga ku tiraahdo qofka hargeysa jooga kaa nolol fiican oo qofka burca jooga soo guuro noloshiisoo dhan soo baabiiyo ma caqli ba ama mid boorama jooga aad u sheegta ama mid laascaana jooga ama mid buhoodla jooga ama mid laasqori jooga aad u sheegta ku tiraahdo ka soo guur noloshaada dadkeennii baa iska dad reer guuraaya oo caqligoogii aan ku filay marka qaarkood sodhan kartaa dadka yurub jooga xitaa mararka qaarkood loo sheekeya lagu dhahda ingiriiska ka wanaagsan holland iyo germany waxaa ka fiican sweden baa ka fiican iyo loogu sheekeeya oo kadib marka noloshooda baabiyaan gurigii 10 sano ay kusoo dadaalayan caruurtooda iskuul dhiganaysay ay ka guuraan bay yaabaan marka dambe oo meel aad luqadii baratay ood la qabsatay ood muddada ku noolayd oo dee odhan karto dadkeennana taariikh waxaa ka ahayd qurbo saddexaad ha gelin waxa weyaan yani waddankaad joogto iyo waddankaaga yay wax kaaga dhaxaynin haddaad waddanka wax ka qabsan karto ka qabso haddii kaa soo noqo su-aashu waxa weyaan mustaqbalka haddaad 6 generation xitaa yurub joogto dee marna kama tirsanid iyaga amba maraykan amba canada amba australia meeshay doonta ha noqoto marka aan waxaan aaminsanahay waddanka nimiga sidaa dee axmed ba sheegay naciima sheegtay dhammaanteen haddaynu gacanta isqabsanno horumar baynu gaadhana waxaa kaloo jira fursado aad iyo aada u badan baa jira oo dad fursadahana waxaa fahmi karaya dadka dibadda ka yimid haddaynu arkano dad ajnabi inay waddankeena yimaadeen oo maal gashanayaan oo yemanidii suuriyiintii turkidii etoobiyaankii dad fara badan oo jaarkeena ka yimiday oo ay ka mid yihiin dadkan walaalheena dowladdan aynu kala noqonay ee soomaaliya ka mid ay maanta maal gashanayaan maadhowto maqaaxyaan galay dee runtii waxa weeyaan marka lagaaga sheekeeyo waadyaabasa marka haddii dadka qaar ogaan lahaayeenna oo dadka aanaynu barin weli laaskeel baan tegey meelo badan baan tegey fursadaha ay waddankeena yaalla haddii dadka ogaan lahaayeenna dad badan way iman lahayen way maal gashan lahayen anu marka hadalkayga marka hore waxaan ku bilaabay horumar baynu gaadhnay horumarka aynu gaadhnayna waa waxaynu gacanta ku qabsannay waxay naga maqanay gacanteenay ku jiraan marka qofnayu ku fikirin inuu qof kale wax u qabto qofnayu ku fikirin dadka reer soomaaliland waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay isku duubnaadaan oy wax wada qabsadaan oy dadaalaan dadaalun baad wax ku gaadhi kartaa maahmaha carbeed baa wax tiraahdaa mandalabal culaa sahra layaali ninkii doonaya inuu meel gaadho habeenno badan buu soo jeedaa aad baad mahadsan tahay cabdiraxmaan sheekh cabdullaahi ibraahim waxaan doonaynaa dhinaca tacliinta horumarka horumarinta tacliinta waddankeenna walow axmed iyo gruubka jaamacadda hargeysa ay dadaal fara badan wadaan marka waxaan doonayaa in yaroo iftiimina balse wixii tusaale aynu ugu dayano maada jaamacaduhu ay yihiin meelaha ay kasoo baxaan hogaamiyaasha mustaqbalka waddanku ama xagga tacliinada noqoto xag dhaqaale marka naciim oo dhowrkii 5-6 sano ee u dambeeyeyba caafimaad ka badanaysa turkiga oo scholarship ku guuleysatay ayaan doonayaa naciima bal si axmed oo jaamacadda hargeysa ka socdana aan tusaalooyin fara badan isku dhaafsano jaamacadaha turkiga intaad ku jirtay siday u shaqeeyaan aan ku raaciyo weliba ardayda halkaad wax ku wada barataan hamigoodu ma inay marka ay tacliinta ka qalinjabeen waddankoodii kusoo laabtaan oo ay waddankooda cilmigay kula soo noqdaanba mise meelo kaley ku hameeyeen inay uga sii gudbaan cabdiyo horta labada su-aaladeed weydisaan kala qaaday mid waata maxaynu ka baran karnaa tacliinta ama jaamacadaha waddanka turkiga midna waxa weeyaan ardayda halkaa joogta hamigoodu hortaan ku saxee 6 sano u dambeeyey maan joogin saddex sano iyo dheeraad baan joogay weli kii 4aad iyo ma buuxsamin haddaan usoo laabto su-aashaadana horta waxyaaba badan waan ka baran karnaa tacliinteenu waxyaaba badan oy meelo badanay horumar ka gaadhayna runtii way jirtaa oo waddamo badan aynu kaga wanaagsannahay waxyaaba badan oy naga maqana oo qabyay naga ahayna way jiraa runtii ta ugu weyneen odhan karaan soo qaadan karo waxa weeyaan qolada higher educationka oo kale iminka jaamacadaheenni waxaad moodaa inay tiradoodu aada u badatay tiradooda badanna wax kasta haddii tiradoodu badatana tayadooda yaraata jaamacadaheenni waad aragteenoo sanad kasta intaasoo dhalinyaraabaa ka baxda mid qolo kastaana ama waa isku fiiloo isku waxbay bartaan matalan business oo kale wada baranayaan intaa dee qolaal bay noqonayaan hadhow toolana deetana
وحيراني سفر سدي شق ما دام دتكي كود السميهين وحي لا برني يوكل او فرسدي شق ايا يران كرا مركا اني جامعاده لا تيهيو تيرده لا سو ساري اي نقطه تيره كوبن سي هدونا اي شق يغ يود وحبرشو ونكسن قاطي اي وحبرشو لا تيهيو ونكسن قاطي هدونا اي هلي كران فرسده شق اي وطلباده اني نسو علينو وحيابي حرفدال اورنتري ود موديني نغسي دبر غايانو برغي هوره اسكوله وحا جيرته اما فرسمده غانتا ليدادو قولو دواركه براتو قولو عنت كارنت براتو قولو نيتارنمده براتو اميكا وخي واحد موديني سي دبر غايانو قف كسته ايكونومي وبرتا بزنس وبرتا دتنا دنكاسو ليخري تاسنا وحيابها كيني كرا ده شقلا انتم او xirfadina waxa banaananaysa cidib buuxin lahayd marka in xirfadahaas oo kale la soo celiyo ee waxyaabaha ugu labadaas qodobban ku deyn lahaa inaynu xirfadaha soo celino iyo inaynu jaamacadaheena tayeyno ee dhalinyarada hadan soo laabto horta qofka waxa niyadiisa ku jirta exactly adigu ma arki kartid laakiin dhalinyarada badankooda waxaan waxaan qof kasta waxa ku jirta hami ah inuu wadankiisa ku soo noqdo inuu wadankiisa wax ka qabto inuu wuxu halka ka faa'iiday oo halkan ku fuliyo ayaa ku jirta in waxaan taa su'aasha ku weydiinay ciimaayeen waxaad gudoomiye ku xigeen ka tahay ururka ardayda jaamacadda halka xuquuqeel baa tahay mid kale waxaan doonayaa chaaniska inuu fariin u noqdo laga yaabo inay ku daawanayaan marka in wadankiina runtii hor dhacay sawir baad ka siisay marka horumarkii uu baan daba soconaa wadankiina hadii uu dibadda ka baxno oo soo noqono cilmigii mi kula soo noqon karo qofku iska xamaalan kara sida ay u maqalaa taariikhda jaamacada Turkiga qofku markuu halka ka qalin jabiyo dawladda Turkiga uu ka yar shaqeeya oo experience uu helo hadaan in qaldanayn marka fariintaas ma dooniyad gudbiso horta dhalinyarta waniga ku sheegay kuuna faahfaahiyay in qof kasta jecel yahay in uu halka ka arkay oo halkan kula soo noqdo bulshadiisa meesha ka qaldan oo dhan ee galdalooyin ka jiraan oo dhan inuu ku feeyo taas waa mid laga wada simeeyay haddii qof kasta uu ku hamiyeeyo waa talabaade shaqada haday noqoto ama experience inuu ka qaato qofku hata haddu experience wadan kale ka soo qaato cida oo de kula soo noqonaya ee uu aayaysa wadankiisa uun mar hadaanu halka de aanu noqon karin qof halka u dhashay meesha u dhashay qof kasta wax la yiraahdo shay kasta wax ku noqdaa asalkiisa haddu si kasta de uu isku bedbedelo aakhirka wax ku soo noqdaa asalkiisa iyo de meeshii uu ka yimid marka waxaan qabataa qudheeda ee hadii ay ama experience ka qaataan ama xataa muddoba inay hadda halka ka shaqeeyaan oo waxuun ay wax ka kororsanayaan halkan kula soo noqon doonaan een Cabdiraxmaan oo ku soo noqon doonay Axmed Baansiin ayaa xagga tacliinta aan ugu yarshin qarinay waaye jaamacadda Hargeysa xuquuqeel u yahay inkastoo lagu soo gudbay buuq yar oo iska jiray haddana runtii maadaama odayaasha aad hormuudiyeen haddana tala qaran la yeeshay oo runtii hawshida ay imkasada ugu maqalaa toos u socota jaamacadda Hargeysa marka maxaad ku daraysaa marka tacliinta sare laga hadlayo Cabdow waa si wanaagsan horta marka hore waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa jaamacadda Hargeysa maanta buuqna kama jiro waana jiraysaa oo jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu weyn jaamacadaha dalka tirada ugu badan ee ardayda ayaa wax ka barata jaamacadda Hargeysa waxay leedahay meel waxay higsanaysaa in ay dad soo saarto waxa weeye warshadda labaad horta marka hore warshadda hore waa aabihii hooyada ee qofka soo saara warshadda labaadna waa iskuulka iyo dugsiga iyo jaamacadaha waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay ardayada aanu dhiirigelinayno oo aanu hubno inay noqon doonaan arday tayo leh waxaanu hirgelinaynaa oon mar walba u joognaa inaanu ardayda u keenno macallin tayo leh oo ardaydu ay kor u eegto higsato marka
iyadoo xaaladu ay sidaa tahay oo hadda wax dhibin aanu ka jirin jaamacaddii, si wanaagsan ay u socoto, imtixaanadu way dhammaadeen, waxaan u diyaar garoobaynaa qalin jibintii ardayda sanadkan baxaysa. Waxa weeye halkudhiga jaamacadda Hargeysa waxa weeye aqooni waa iftiin, waxay la macno tahay aqoon la-aani waa iftiin la-aan, amba aqoontu waa iftiin. Dalkeenna waxaan ognahay 57% markay ugu yartay waa dhallinyaro, waa da aniga aad iga oda yar. Marka dhallinyarada sida Naciimaba u sheegtay, waa in loo furaa goobo ay ku bartaan xirfadda, xukuumadda iyo golayaasha dowladduna ay ku dadaalaan shaqo abuur. Waa in dhallinyarada lagu dhiirigeliyaa in ay iskaa wax u qabsa kaga shaqeeyaan, inay ciidamada galaan. Dalkani difaac adag buu u baahan yahay. Markaad baddiisa iyo berigiisa iyo cirkiisaba eegto, ciidan adag oo difaaca oo heegana ayuu dalkani u baahan yahay. Maantana dhallinyarada dalka joogta ee tirada badan waa loo tababari karaa, waxa ay noqon karaan, waxaynu u baahannahay ciidan volunteera oo qofku markuu jaamacadda ka soo baxo amba dugsiga sare ka soo baxo uu ciidanka galo oo halkaa tababar iyo ragannimo iyo dadnimadaba aad ugu soo barto tababarada ciidanka. Marka uu soo qaato qofku wuxuu noqonayaa qof dhisan, xataa horow ma gaboobo qofka ciidanka soo mara, haddaanu naftiisa amba nafteeda gubin. Wiilal iyo gabdhaba waxaan ku talinayaa inay dowladdu ay u samayso xeer loo dhan yahay oo dugsiga sare ilmuhu markuu ka soo baxo uu galo tababar iyo iskaa wax u qabso inuu ka shaqeeyo oo ay ciidamada galaan oo ay mashquul noqdaan. Markuu taa dhammaystana uu isagu ikhtiyaar yeesho amba ciidankii ha ku haro ciidanka badda ka cirka ka dhulka amba xirfad kale amba shaqo kale, ilaa dee jaamacadaha ka baxaan. Jaamacaduna wax gabooba maaha, dhismaheeduna wuu soconayaa 100 sano soo socda, maalin walbana da' kastana waxbaa lagu bartaa. Aqoonyahan axmed yuusuf cabdi oo goolcadde ku magac dheer aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa waqtigeeniba gabagabaa barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay horumarinta dalkeena, runtii jaamacadaha Naciim oo Turkiga ka timid oo sawir naga siisay oo vocational training ama xirfadaha in la dhiirigeliyo waa fikir wanaagsan oo runtii dhinacii horumarka ka hadlaya. Aad baan idinka mahadnaqay. Waxaan doonayaa hal minute in qof waliba fariintiisa ugu muhiimsan dad fara badan oo daawanaya ugu diro. Cabdiraxmaan, baan doonayaa fariin kooban oo dhinac walba ka hadlaysa inaad bulshadaada u dirto. Horta aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan halkan fariin uga dirayaa dadkeena reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba inay ogaadaan, inay horta isku duubnaadaan. Isku duubnida waan ku celinayaa. Waxaa kaloon ku celinayaa kelmaddii magaalada Naciim ee tiro ah xirfadaha axmedna aad u adkeeyey oo dalkeena aad mooddo dhallinyaradii inta jaamacadaha kasoo baxeen ay gacmaha sidaa leeyihiin oo magaranaysaa aad mooddo dadkeennuna ay taasina ceeb ku leeyihiin oo qofka xirfadda ka shaqeeya iyo dadka ay kala saaraan oo shaqooyinkii baynu kala saarana dunida kale shaqooyinka lama kala saaro. Marka waxa weeyaan qofka isdabara ee wax qabsada unbaa loo arkaa qof sharaf leh, qofkii kale ee waxba qabsanin waxaa loo arkaa. Midda kale waxa weeyaan markaynu isku imaano inu meelaha joogno qof baa ku odhanaya qofku wuxuu doonayaa inuu wax qabsado, mana garanayo siduu wax u qabsan lahaa. Markaa dadka waxaa la baraa siday kalsoonidooda usoo dhisi lahaayeen, siday u noolan lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Su-aal baa la weydiiyaa qofku hadduu meel tago yidhaahdo meelahan dunida ee xagga socialka waxaa qaabilsan, haddaad u tagto waxaa la weydiinayaa maxaad taqaanaa, maxaan kula qabtaa, maxaad haysataa. Saddexda su-aalood baa la weydiinayaa dadka jawaabaysa. Kow, maxaad taqaanaa horta, maxaan kula qabtaa, maxaad haysataa, maxaad doonaysaa inaad noqoto. Intaa haddaan ka jawaabi karayn qof baa ku imanaya wuxuu ku leeyahay iyo waxaan doonaya inaad wax ila qabato iyo maxaan kula qabtaa. Su-aashu waxa weye maxaan kula qabtaa. Dadka faamilkiiba dib ugu soo noqo, faamilkeenniiba doonayaa in inagu waxaanu dad isku dul nool, sidaasina ma wanaagsana. Laakiin waxa weeyaan inuu dadkeenna barno inay noolaan karaan oo ay wax qabsan karaan. Kaba soo qaad dadka weliba qaar ahaan dibadda jooga kale iyo dadka gudaha jooga, waxaad arkaysaa qof wax yar haysta oo ay ku nool yihiin 30 qof oo kale. Qofkii hadduu meesha ka baxo faamilkii gebigiisiba wuu dumayaa. Qaabka aan u dhisanay weeyaan. Laakiin dadkeenna inaynu barno inay caruurteennana dhaho inay wax qabsan karaan, dunida waxaasaa la baraa. Marka dadkeenna waxaa fariin baan u dirayaa ah inaynu wax qabsanno, oynu isku filaan karno, oynu kalsoonina yeelanno.
تصالير وحن كسوق بجبينة يعني إن دولة إنغريز كادي فودت كأن هذه شر أي سيمانين الأوتين كشرين ودوام بعد تاير سومالي ده كسمي أيوة حيدا ذين دت كي سيمانة ده هاي سومالي ده وقت جات تجرون تي أنا أقوم في أنا لهين أيوة حي بارين دت كسمي قادين كشرين العقد لا يراه هذا عيدا العقد دت كلو عاوية مالها لقى قاتم يا قادين كشرين ويكفاني كشرين وحلو كشرين دانو مسكين بيه مساكين تسيه بيرو كشرين مركا دوام وحسوق جادين دلير ماستر هاي ستة ماستر oo soo kacaya tobanka subaxnimo oo meelahan ay dhigtay oo lacag soo qaadanay waa isku caaya meelahan dhawr ku qaataa iyo marka wax la weydiinayo adduuto aabahan xuq qabtaa waa lagu dhinay caruurta marka wax weeyaan anuu wax odhan lahaa in aanu adduunyad wax ku soo kordhino kartida inina waanu laanahay marka dib aanu ugu noqono aanu wax qabsano aanu wadankeena aamino mana jirto qof kasta oo ku fikira horta socodku ceeb maasi markii hore aan sheegay meel kasta tagi karta dunida xataa wadanka dhexdiisa ayaa socon karta oo meel kasta soo degi karta hargeysa aad baran karta waa hargeysa aan noqon baxtaa meelahaas ee kala santa marka taas ceeb maaha laakiin waxa ceeba runtii inaad waxba soo kordhin weyda ayaa ceeba aan ka baxay in naciim ayaan doonayo in chaaniskan ay uga faa'iideyso dhallinyaro fara badan oo turkiga wax ka barata oo dadaal fara badan ka wada oo laga yaabo inaad dhowaan ku noqoto dhallinyarada waxaan doonayaa sawir aan wada ka siiso iyagana aad hogo tusaalooyin in madama safiirada Soomaaliya halka uu joogo tiin markana ciima ku soo dhawaada soo koobiya abdi horta wadankeena intii de aan ka maqnayn inkastoo de layga badan yahay anigu aan imaado ee qurbo joogna aan noqon karin ba mar hadaan de labadoodii u dhaxeeyo haddana intaas maalin kasta waxba kordhay waxba inoo siiyay maasha Allah wax badanna qabiyay naga ahaayeen bulshadeena waxyaabaha aan horta aan kula talin lahaa waxa ka mid ah inay iska dayso waxa loo yaqaano ismahadinta ama isku camirida waayo bulsho waxay horumar gaadhaa ama horumarka lagaga daydaa markasta cidda kaa sareysa bulshadeena waad aragteen waqti kasta waxaynu soo qaadanaa wadankeena jaarka aynu nahay Soomaaliyood ah dee wadan burburay markaad horumar rabtidna cidda kaa sareysa ama wadamada dee horumaray inaad hiigsataa ka wanaagsan inaad isla barbar dhigtid ku kaa hooseeya runtii inaynu horta taas iska dayno inaynu nafteena ku qancino inay wax badan gaadhnay waayo wax badan baa inaga maqan wax fiican oo feerkeen qabsan waynu qabsanay laakiin si aynu halkeenu taagina uga dhaqaaqno waa inaynu aynu hiigsanaa wadan inaga horumar inaga horumar weyn inaga horumar badan oo aynaan qiyaas ka qaadan wadan inaga hooseeya waayo haddaynu markasta kaas ku xidhnaano wixiniba hoos u dhacaaya waa idha isagiibaaba hooseeyade oo wax laga daydo ma laha meel wanaagsan maanta waynu joognaa laakiin meeshaas aynu hore uga dhaqaaqno waxyaabaha kale aan bulshada u gudbinaya waxaa ka mid ah intaanan ku noqon su-aashii aad i weydiisay inay bulshadeenu midnimadeeda iyo wadankoodaba ilaashadaan oo ay labadaasba haddii la ilaaliyo waxaa la noqdaa wadan taama wadan horumar gaadha waxa kasoo dhexbaxda bulsho isjecel bulsho isku duuban markasta inaynu hadalka inay bulshadeenu hadalka ay hayso ay hawlu bedesho taasina waa waxyaabahaan bulshada usoo jeedin lahaa sidoo kale haddaan ku laabto haddaba su-aashaadii dhallinyarta halkaa ku maqan iyo cid kasta wadanka ka maqanba dee way arkayaan wixii wadankeena horumar gaadho waxaa la yidhi baabaco ma qariso cadceed waa wax la wada arkayo la wada dheegan karo qofku marka wadanka yimaado ama tv ha ka arka ama social media kale waxa ka daawade inay iyaguna kusoo noqdaan oy wadankooda waxay ku tari karaan iyo kaalinta ay u buuxin karaan ba ay u buuxiyaan oo waxyaabahaan kula talmay iyaguna cid kastoo ka maqanba wadanka marka laga yimaado arday ahaanba gunaanadkii barnaamijkeena siday wadankeena Soomaaliland aynu horumarsan karnaaba marayna waxaan doonayaa xaaji axmed aqoonyahan axmed inuu soo gunaanto
فرنت عن حلقة عاوة كبد بنية أنا شيء غير برشيد غير سومالان وتمر كهارة سيد عن صوص شكل ما بوين آمنان دول كودا وين أوجدان إن اللي يهين يقول دول كوا عن أذكر هين كوا كم مكان أم بوا حبر شو كم مكان أم با تبدي دول كتشوا يقول لفت جودو إن أي أمقيهين دول كودا مر والبا إن إسكوبر رشيان وحلقية عبادات بضون البرشيد الرئيس مهان لان كاميدي إن اي كودة وخان سياسة دا يقو ديبت تشوغا إن اي كودة وخان قبيالد إن اي إلابان إن اي دلك ومقايهين مركا وحا انقلت لنية برشيد ديبت تشوغتا إن اي دلكو دي ومقايهين دلالكي اي كاقب قرين حورين تيسينا اي حلقي كوضان او دي فاملي قاقا انبقويس قاقا حتى دو حصو ترتو او اد هوبيسو ان اي قديان او اد تاغيرتو ده وحوين باد قبطي قولبك كالي ان دونيو ان ان كسو قنان ده وحوي انجريسكا بريجي ان اسكولة ده كوچرنية هوري وحيابي دينا لبريسي وحكذا home is the best place وحوي ميل قرقاق قودان تا انا وحنا امسينا هاي مركا هالكا تشوين عيدة يقران اشتو او اي شو دوينيسو او ان وحبطا اقابن لكن مركا ان ديبادة كتشوغة دالكا وحان شوغة دو رسمي او ديباتوين فرابادان كباحي او خورا اماري او تذكير حد استان انا وحبا كترسن مركا كان بايتين وحلقو ترسدو وحلقو سوكر ليو اسما قالك ايو كردن بينتا ايان هراغو سو شاقي اسكو دومنا دي عاواردن اين هالفين كهاليني او لحوچيو ايو اي قرنتو ووحا قرا اينو وحكو هكسان کرنو هران اوغو ماري کرنو دل كينا اي دد كينونا اي كو هقاقي کران انتا سان ادي ايضا ما سنتي كاسا وحاوها اقويهن احمد يوسف عبدي وقول عدكم مغادير waxa kale oo mahadnaqaya in Cabdiraxmaan Sheekh Abdullah Ibrahim oo in badan ku noolaa wadanka ee Belgium-ka wadan jacayl dirtiina wadankiisa ku soo noqnoqday sida ay ugu maqaalaha ee waxa kale oo mahadnaqaya Dr. Naciima insha Allah dhaqtar ma buura wad gaadi maadaama dadaalkii wadada aad hayso ee Naciimo ee Qasim Jaama oo runtii gabadh saxufiyada oo runtii mihnadaana ee aqoon u leh hadana ku dhiirtay inay dhaqtarnimada dadkeeda ay ugu adeegtana barado aad baan kaaga maqnaa Ilaahay kugu guuleeyo sida in sawirka dhabtay Turkiga yaala iyo horumarka waddankaaga aad u faaqday ee waxaan kale oo mahadnaqayaa inta aragtida saxda jecel inta soo dhaweysa aragtiyaha caafimaadka qaba inta badan ee bulshada reer Soomaaliland oo sida aqoonyahan Axmed uu sheegay u dhigan ugu la tilmaamo wadooyinka tusaale ku soo qaadatay waxaan doonaa tilmaamo fara badan oo aad horumar ku sameysaan oo aad ku hodmi kartaan in TV qaranku diyaar idin leeyahay runtii inta wanaagsan oo kala dhaxbaxdan afkaarta iyo aragtida kala duwan aqoonta ku dhisan waxaan doonayaa barnaamijkan aanu siyaan baqadno toddobaadada dambe oo barnaamij kale oo dad aqoonyahan dhaqtarro macallimiin qurbajoog dhalinyaro haween iyo rag isku jira inaannu halkan markaa ka daadiyeyno maadaama TV qaranku halka cadeedu ka soo baxday iyo halka ay ka dhacday uu gaaray alxamdulillah dawladda hoggaaminaya madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraayo iyo siyaasiyiinta oo igmaday ama diitay wasiirka wasaaradda urfaafinta maariya TV qaranka ee wasiirka xigeenka wasaaradda agaasimaha guud iyo agaasimaha waxyeedada ayaa sababay in wasaaradda urfaafinta ay noqoto muraayad horumarka waddanka laga daawado guulahan oo nasiib doona la isdhigan maayo dadaalku uu soconaya barnaamijkan intaas ayaan ku soo gabagabeyna waxaan aad ugu mahadcelinayaa in khubarada barnaamijkan in uu sidan fiican u qabsoomay hirgeliyo ugu horeeyay xasabaan Rama nimanka dhalinyarada ee ninka mixerka inoo hagayay Farxaan Finad Faarax iyo ninka kamarada professional ka TV qaranka inoo hagayay Cabdi Umar Jibriil Salsal dhamaantii waxa ku dhaafayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh